iyadoo abaarbaani ka jiraan gobolada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag oo marba marka ka dambeeyay ka sii darayaan isla markaasina saameyn weyn ku yeesheen dadka iyo dunyada gobolkaasi ayaa hay'adda ARC waxay deeq raashin mucaawima gaarsiisay deegaanka Midasho Hamas kulmiye fiqifliye iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Ceergabo waxayna hay'addu deegaanadaasi ka qaybisay raashin gaaraya 450 qoys oo ka kooban 75 kilogram oo raashin isugu jira saliid iyo waliba sidoo kale caanaha daasada goobtii deeqdan lagu qaybinayayna waxa goob joogayaalka ahaa maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo mas'uuliyiinta qaar ka mid ah deegaanadaasi Roble Cabdi Muuse oo ka mid ah saraakiisha hay'adda ARC ayaa sheegay in kaalmadan uu hal abuurkeeda lahaa madaxa hay'adda ARC ee Soomaaliya iyo Soomaaliland Aadan Cabdi Cadan isla markaasina ay deeqdan iska soo ururiyeen shaqaale weynaha hay'addaasi ee ku nool daafaca caalamka kuwaasi ugu tala galay inay kaga qayb qaataan abaaraha ba'an ee jira waxaanu keenay caawimo ka socota hay'adda ARC waxay goobtan keentay guud ahaan gobolka Sanaag deeq caawimo oo dhamaan 450 qoys oo loo keenay raashin isugu jira 25 kilo oo bariis 25 kilo oo sonkor 25 kilo oo daqiiqo taasad caana iyo caaga taliida raashinkaasi waxaan ku qiyaasnay raashin uu hal qoys muddo bil qoodan karo markaanu gobolka nimid waxaan la kulanay gudida abaaraha bada saabka gobolka iyo maayirka gobolka si ay nooga tarbixiyaan meelaha la geeyay deeqdaas marka deegaankani wuxuu nasiib u yeeshay in la keeno raashin loo dhan 180 guri 200 waxaan u geeynay fiqiga waxaan magaalada Ceergabo ka ee raashinkani deeqdan kama imanin wadan kale iyo deeqbixiye caalamiye toona waxay ka kooban tahay deeq ay shaqaalaha hay'adda ARC ee Somaliland Soomaaliya iyo fiisada kale ee ilaa xafiiska Minneapolis ee madaxa hay'addu ugu tala galay inuu ku caawiyo dadka waxa weeyaan kaalmo ay shaqaaluhu ka jareen mushaharkooda marka intii wax ka bixisana waxa leenahay jazakumullahu khayran waxaan mahadnaqayaa guud ahaan maamulka gobolka Barasaaka Maayirka Ismaaciil Haaji Nuur iyo Falaay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanada Midasho iyo Hamas ayaa ka mahadceliyay deeqdan raashinka ay hay'adda ARC soo gaarsiisay ayba mahadle labaad hay'adda ARC ee ku kaalmaysay dadka tabaaleysan mushaharkii ay shaqaysanayeen oo ay garteen walaalihiin maanta la qaybsada dhibta ayaanu aad ugu mahadnaqay waxaan u mahadnaqaynaa maamulka degmada Ceergabo oo dooray goobaha baahidu ka runtii meeshan waa meel biyale waxaana jooga qaxooti badan waxa dunida ka dhacay waa loogyahay dadkii halkaasay yimaadeen biyaha la soo raacay bay cabaale wixii lagu karin lahaa ma hayaan toga dheerana ilaa Midasho ilaa Hamas ilaa kulmiye oo cagaha Midashooda intaasaa dadkii yaala kow intii ay dhacaysay waxa kan ARC ama hay'ad noob timaada oo tiraahda ama guddi abaareed halka wax keenta ee dadku sidaa ugu soo ururo oo dadka indhaysa waa noqo arakaan waa idinka gudoonay maayirka degmada Ceergabo Ismaaciil Haaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa hay'adda ARC ku amaanay deeqdan raashinka ay soo gaarsiisay dadka ay abaaruhu haleeleen roble sida intaa wadiin sheegay bay gobolka ugu deeqeen markaanu la tala galay waanu garanay meelaha waxba soo gaarin in loo qaybiyo 200 ugu horreeyay waxa la geeyay fiqif fuliye iyo nawaaxigeeda toddobaadana sidoo in sheegay magaalada gaarkeeda intii kalena waa inta halka la keenay runtii 100% baan ugu mahadnaqaynaa idinkana waxaan leenahay dhacama shifaa idin geliyo allah idin geliyo iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gabagabadiina qaar ka mid ah dadkii deeqdani la soo gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey deeqdan raashinka ee hay'adda ARC shaqaalaheed ugu soo deeqeen ayga sidee jaamac faarax waxaan u mahadcelinayaa hay'adda noo keentay raashinka deegaankaygu waa Midasho ayga waxa la Axmed Xasan Guuleed kaarkiina waa qaadanay raashinkiina waa qaadanayna waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda noo keentay raashinka iyo caawimada aad baan ugu mahadcelinaynaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Telefishinka Caalamiga Star magaalada Ceergabo.